الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وحنا هلكان هرتا اولا كسلام يا دمان امه الصوماليد ميل كستو اي جوجتو دل يا دبد با بعد السلام وحا مهد سكل ربي سبحانه وتعالى وحان امهد علينيا تي فيغا كلسن تي في او مانتيتو يغو مرت قاداي خرنتودا اني اوريسيغا كان ama maartay ay iga duuban baa inaan ka hadlo arimo soo noqnoqday oo Soomaaliya iyo xaaladeeda waxay marayso siyaasada siyaasada dadka Soomaaliyeed waxay yiraahdeen qofkii siyaasada soo qaada waxay moodaan inuu siyaasi yahay laakiin waxaan rabaa inaan umada Soomaaliyeed u sheego inaan siyaasi ahayn laakiin umada wadankaaga wadanka Soomaaliya iyo dalka wixii ka socda qofku wixii uu ka geysan karo waa inuu ka geysto tala iyo tusaale wadanka badbaadadiisa qof kasta oo Soomaaliya ayay waxay waajib ku ah inuu ka qayb qaato cod dheer iyo cod gaaban iyo gacan iyo wax kasta oo ka geysan karo inuu ka geysto marka maanta waxaan rabaa inaan in yar ka hadlo arrimahan rabaa inaan ka hadlo waa dhowr arrimood koow waxaan rabaa odayaashii ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka Soomaaliya madaxweyne Roble la kulmay laba waxaan rabaa inaan ka hadlo arinta maalul bajoogtada ah oo saxaafadda uu ka qeylinayo oday xad oo ah oday Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan kala ka hadlo arinta saddexaad oo ah mucaaradka oo hadii jeer dawlad kasto oo timaada aan ahayn dawladan kaliya dawlad kasto oo timaada aad moodisi xushmad raayn oo u yaacaan oo mar walba maartay ay soo ay habda wadannimo aan wadanka ahayn ay isugu tagaan oo shirar ku yeeshaan ayagoo loo yeerinayay say dalkooda u dubin lahaayeen siyaasiyiinta marka arrimahaas oo dhan baan rabaa inaan ka hadlo waxaan kale rabaa inaan ka hadlo arrimaha ka socda dalka dalka Itoobiya dagaalada ka socda iyo sida Soomaalida wadanka Soomaaliya ay saameyn ugu yeelan karto iyo maxaa u dan ah wadanka Soomaaliyeed inay maartay ay kaga digtoonadaan arrimaha soo socda inay ku dhacaan markaan u noqdo odayaashii la kulmay madaxweynaha odayaashii la kulmay ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka ee Soomaaliya madaxweyne Roble oo waxa weeye warqad u geeyay iyagoo raba ay ku qoran yihiin shuruudo ay markaas ay rabeen waxaan horta oran lahaa sidaa ahaanba waa qalad ba in ayadoo maartay dawladda Soomaaliya ay leedahay ay tahay dawlad la wada dhistay oo qaran Soomaaliyeed ah oo ummada Soomaaliyeedna ay si 4.5 ay ku wada dhisteen ayna geysteen cid walbana ay geysteen cidii u matali lahayd ay meesha u joogto inay odayaasha qaybta horta ay ku kalsoonaan waayaan dawladoodii maal walbana ay taagnaadaan miidiyaha oo maal walba dagaal joogta ah ayagu aad moodid inay maal walbaba cid kastoo dawladda burburinaysa ay garab taagan yihiin maalin walbana aad maaragtay aanu baraha bulshada uga jeedno runtii maaha wax la fiirsan karo waana nasiib darro waxaan rabaa marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummada Soomaaliyeed ama odayaasha iyo waxgaradka isimada cuqaasha salaadiinta imaamyada boqorada ilaahba boqore in intuba ka feejignaadaan inay arinta arrimaha noocaas oo kale ah inay iska ilaaliyaan aysan ku dhaqmin oo ay ka digtoonaadaan inay dawlad Soomaaliyeed ay qaab qabiil ugu tagaan mar walbaba waxa aad runtii u soo noqday oo dhagahayaga wax badan ka yeeray sidii uu uga degay ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya mudane khayre oo ahaa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed oo ummada Soomaaliyeed u wada shaqeynayay kuna shaqeynayay runtii wax ummada Soomaaliyeed ay runtii u wada jeedeen oo ah firfircooni iyo hawlo badan oo maartay ummada Soomaaliyeed ay aad ugu farxeen qabtay intii uu ku fadhiyay 3 sano iyo bar odayaasha ama odayga maaragtay inta badan yiraahdo waxaan gudoomiye u ahay beelaha weeye 3 sano iyo bar wuxuu difaaci jiray dawladda qaladka ay gasho iska daabal iska daaya markii qalbi dhagax la dhiibay aad buu miiska u garaac jiray wuxuu ka dhigi jiray inuu yahay ninkaas nin argagixisa yani waxa weeye iyadoo ay ogtahay oo dawladdii dhameydba iyo madaxdeediba ay ogyihiin in qald dhacay ama ummada Soomaalida ay wada ogtahay mudaharaadyo badan ay ka dhaceen baarlamaanka dhexdiisa doodo badan ay ka dhaceen inuu aad u garab taagnaa arrimaha noocaas oo kale ah waxa dhacay intii uu ra'iisul wasaaruhu ahaa wadanka Soomaaliya wanaag badan waa dhacay qaladaad badan baa dhacay wanaaggan waa sheegi kale qaladka dhacana uu daboolo jiray oo waa uu baabi'in jiray
marka shan bilood kaliya ra'iisul wasaare ku fariisanaya oo ay ra'iisul wasaarahaas marka inuu bilaabay isla markiiba inuu warqado degdeg ah u geeyay ra'iisul wasaaraha inuu maaragtay maalin walba dood taagan iyo maalin walba shirar taagan oo odayaal Soomaaliyeed isugu keeno asagoo magaci weynaa oo beelo dhan sita runtii waxaan oran lahaa waxaa muuqata inuusan ahayn oday beelahaas uu maartay sheegay inuu madax u yahay aan ahayn uu ahaa runtii anigu waxaan ka jeclaan lahaa inuu yiraahdo waxaan ahay oday beelaha murursade uu ahaa odagoodii inuu sheegto taas aan aad uga jeclaan lahaa sababtoo ah dee waa ay muuqan lahayd maalintii meesha ka degay buu dagaalka bilaabay marka anigu waxaan jeclaan lahaa runtii waa soo jeedin lahaa isagana kula talin lahaa inuu maaragtay uu maaragtay taa ku ekaado sababtoo ah adeed ninka kanba waxaa la rabay laba wiilo oo adeer u yahay bay ahaayeen inuu maanta kale ay xasado shanta bilood oo keliya u quur waayo horta waxaan oranayaa waa nasiib darro dhammaan odayaasha iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan inta aan soo sheegay oo mas-uuliyiinta ummadda Soomaaliyeed oo golaha dhaqanka ama dhaqanka oo dhan baa waxaan kula dardaarmayaa inaysan dhaqankaas u kala samayn arrintaasna aysan u qaadan in ay maaragtay beelahaas uu madaxa ku sheegtay magacooda uusan ku matalayn aysan ahayn dhaqan ummadda Soomaaliyeed u wanaagsan sababtoo ah dowladdan ku meel gaarka dowladda ilaahay waqtigii dowladda la soo aasaasay ilaa dowladda ku meel gaarka ahayd intaas shacabka Soomaaliyeed waxa lagu socodsay 4.5 cid walba waxay samaysatay yacni qayb u matali karta sidaan meeshaas odayaal ay uga baxaan odayaashu wixii dhibaataa iyo wixii soo kordha iyo wixii khilaafaad inay xaliyaan baa loogu talagalay oo ummadda ay badbaadiyaan ma aha ummadda inay qalalaaso iyo dhibaato ay runtii waana nasiib darro in maaragtay qayb ka mid a odayaashii maalin walbaba ay maaratay arrimaha noocaas oo kale ay maaratay ay maalin walba noocaas oo kale ay samaynayaan waana wax ummadda Soomaaliyeedna ceeb ku ah dowladda Soomaaliyeedna ku ah yacni gaf ku ah waxaa kale oo kasii daran in ra'iisul wasaarihii lala kulmay oo ra'iisul wasaarihii Soomaaliyeed oo qaabka noocaas loola kulmay haddana la yidhaahdo warqadii buu faafiyey oo baraha bulshada ku faafiyey maadaaba uu odaga isagana yiri af raxmi u ahaa inuu yiri yacni arrintaas uu raalligelin ka bixiyey ra'iisul wasaarahan uu raalligelin ka siiyey ummadda Soomaaliyeedna uu raalligelin ka siiyey haddaana qaldanayn sababtoo ah haddii ra'iisul wasaare dhan oo Soomaaliyeed oo looba geeyey warqad maaragtay oo eg inay tahay saan rabna haddaan yeelin saan rabna haddaan la yeelin wax soconaya ma jirto waxaad moodaa inay isla socotay wareysigii laga qaaday siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isaguna ahaa doorasho anagu aanan raalli ka ahayn kama dhacayso magaalada Muqdisho oo isagana aad moodid inuu maaragtay isaguna ku hanjabayey baawar siyaada ah oo baawar qabiil ah marka waxaan leeyahay waxaan aad ugu faraxsanahay inaan odayaasha Soomaaliyeed oo ama shacabka Soomaaliyeed aysan uga ficilcelin inay maaragtay arrintaas oo kale in lagu dhalilo mooyaane aan maaragtay shaqadaas iyo hawshaas iyo maalin walba hanjabaad oo joogta inaan laga qayb qaadan waqti kastana waxaa taagan in dowladdii loo hanjabayo ay u hanjabayaan ama odayaal ay u hanjabayaan ama siyaasiyiin raba inay ummadda Soomaaliyeed ay rabaan ummadda Soomaaliyeed inay hoggaan u qabtaan waxaa la rabaa qofka ummadda Soomaaliyeed raba inuu hoggaanka u qabto inuu ummadda maaragtay dhexdhexaad u noqdo oo iyaga ka wada raajo kalsoonida ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan raas gambooni ilaa raas casayr laakiin qofku hadduu ka dhex raajo beel ama jifi uu ka dhex raajiyo qofkaasu waxa weeye adi jifidu waxa ay siin kartaa u raadin kartaa oo qofka ugu dagaalami kartaa waa kursiga xildhibaannimada sababtoo jifidu waxay leeyihiin kursiga xildhibaannimada uu madax bannaan yihiin inay qof iyagu ay ku kalsoonaan ay keensadaan laakiin jifadu ma geyn karaan qofkaas inuu ummadda Soomaaliyeed masraxa u fariisto oo madaxweyne u noqdo oo ummadda Soomaaliyeed mas'uul u noqdo laakiin waxa weeye marka waxaan leeyahay ninkaas qofkaas waxaan leeyahay ama siyaasiga noocaas ah wada qaldanti daqaldan baad haysaa jidka isaga ka leexo waxaad u leexataa jidka dimuqraadiyadda oo ah inaad Soomaali tahay Soomaalina aad ka raadisid ayaga aad ka raadis kalsoonida waxaan kale oo rabaa siyaasiyiinta inta badan mar walbaba maartay dowladaha qaarkood mar walbaba u hoos fariista dalkooda sidii berigi horeba jir jirtay in kii dowlad goboleed laga dooranayo iyo kii dowladda sare madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed rabay inuu noqdoba inuu waagi hore aadi jiray adisababa tahriish laga soo siin jiray kadibna mataqaanaa waxa uu hoggaansamayay waxyaalaha uu qaban doono iyo inuu noqon doono qof loo yeeriyo wixii laga rabo qof raaca oo inuu noqdo qof talada iyagu ay wataan inuu maaragtay ogol yahay inuu yahay iyo xataa waxaa jirtay in gabra u dhex fadhiyi jiray madaxtooyada
فيلو سومالي ودخ فدي جيري اساغونا او مارتي سو خلو جيري بارلمانكا سومااليد وبد اوكسونahay marka siyaasiinta maanta jira waqtiga xilli gabri joogay way joogen laakiin qeylada tan iyo buuq kan iyo dawladda kale loo ordo waxay waxay hawlahaas oo dhan waxay ku dhameysan jireen waxay u caban jireen ama cabashada u gudbin jireen oo mar walba hoos joogi jireen oo mar walba ku raba ceyrin jiray ku raban soo soo farisan jiray wuxuu ahaa gabre gabre markii meeshii waa ka tagay hadii gabre uu ka tagay inay iyagii maalulba ay mudooyin wax badan bay dhacday dawlad goboleed qayb ka mid ah inay gargaraaceen adis ababa inay tagaan oo sidii loogu xukumi jiray ay arintii ay maarta sameeyaan laakiin ilaah baa mahadis kale badama allah waxa mahadis kale madaxweynaha dalka Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo iyo xukuumadiisi waqtiga jirtay oo rais wasaaraha xasan cali khayre oo maartii ku gooleysatay inay soo afjarto arintii ahayd in roog cas loo wada dhigo kulligood ayaga iyo dawlad goboleedada dawladdi dawlad kasta oo jirtay iyo dawlad goboleedadu waxay ahaayeen meel ay ka soo wada cabaan bay ahayd meel ay ka soo wada shidaal qaataan bay ahaan jirtay adis ababa waxa weeye waxa soo moosay arinta oo soo xiray waa dawladda tan uu madaxweynaha ka yahay farmaajo sababtoo ah waxa hadda dhibaato si ah oo umada Soomaalida dib ku si ah inay haddirtan dawlad goboleedadu ay albaabadiisi garaacayaan waa ilayeen meesha tan aniga halka xukumi jiray abi axmed wadankeen ninkii rais wasaaraha ka ahna uu yiri meesha leedinka xukuma muqdisho way orday aada cid nin kasta oo dawlad goboleeda maantayto waxaan aad ugu farxay markii aan dhageystay odayaal magaalada muqdisho isugu yimid oo rabay inay dawladda mucaaradaan in oday ka mid ah intuu istaagay uu yiri maanta aad waxaan ugu farxsanahay in aniga iyo madaxda dawlad goboleedada isku si magaalada muqdisho aan maartay magaalada adis ababa aan maanta fiisana la ku weydiinayo oo mid walba shuruudihii ilaa warqada caafimaadka laga wada rabo dhaqankii iyo qaabkii ma taqaan roog cas loo dhig jirin ay iska dhamaatay taasan dawladda aan ugu mahadinayaa bii ilaahay baa mahadis kale waxaan kale ugu mahadinayaa bii yiri madaxweyne farmaajo hadallada markii la sii wado waxay ahayd inuu ugu mahadceliyay inuu rais wasaarayaasha ee dawladihii hore ay ilaa 3 ilaa 2 mar walba ilaa 4 ay bedeli jireen laakiin dawladda tanu ay ku guuleysatay ama madaxweynaha ku guuleysatay inuu rais wasaare la shaqeynayo kulan nasiib darrey noqotay inay markii 5 bilood ay uga dhimanayd ay iskhilaafeen laakiin inta badan Soomaalidu yaani waxa weeye waxa weeye intay sahayeen baba aad loola yaabana ay wada socdeen oo runtii ay maartay mucaaradka iyo dawladda shisheeyay inta ay fargelin ku hayeen oo ay lahaayeen khayro isaga bax nabad iyo nolol xisbigan isaga bax xisbi kala sameeyso adiga laftiga gumdaxweyne noqo runtii hadaan nahay dadka Soomaalida ama shacabka Soomaalida waan soo dhaweeyneynaa inuu musharax noqdo oo madaxweyne u tartamo laakiin waxa nasiib darra ah haad iyo qayb kamid inuu isaga dadka ka xigsado shacabki Soomaaliyeed oo u tusiyo hadii wiilkiisi meesha laga eriyay inaan maartay waxa uu dawladda u taageeray oo dawladda qalad iyo saxba ugu taageeri jiray inay ahayd ay ahayd qabiil ama wiilkiinu adeer u ahaa wax kale oo nasiib darro ah haad in uu wiil yar oo ciidanka kamid oo qaranka Soomaaliyeed kamid inuu ma taqaana intaas oo jeer uu shirar u qabtay oo soo kicinaya ama u hanjabay dawladda qaranka Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed u hanjabay waxa weeye waxa ceebaba sidada ahaanba qof shakhsi inuu dawladda hanjabo yaani qof shakhsiya yaani ilaahay hadirtaan runtii waa wax maaragtay dhaqanka Soomaalida yaani runtii ku cusub bay noqonaysaa in maalin walba dawladda jirta nin oday u hanjabo haddana maaragtay dawladaha adduunka caalamka qof maaragtay oday ah ama maaragtay siyaasiya dawladdu uma hanjabi karo laakiin dawladdu waxay ku qaldantay u sheegi kara waxay ku saxsantana uu ku aamani kara waxaan runtii aad ula yaabanahay ama odayaasha tan uu hoggaaminayaa ha noqoto ama ha noqoto mucaaradkii mar walba taagnaan jiray miidiyaha oo u taagnaan jiray dawladdii xasan cali qeyre oo rais wasaaraha ka ah ku eedeyn jirtay isbaarooyinkan tirada badan dhagxantii lagu gooyay wadooyinka markii rais wasaarahan hadda jooga uu yimid waxa uu bilaabay inuu wadooyinka ka qaado isbaarooyinkii waxa soo dhaweeyay cid kasta oo Soomaaliyeed oo Soomaalinimada jecelayd wadada tan dhib ay ku haysay cid kasta oo markaas aan joogin wadankaas laakiin dalka joogin laakiin u jeeday in shacabka Soomaaliyeed ay caqabad ku tahay in wadooyinka ay ka xiran yihiin maadaama ay maalulba mucaaradku ay farta ku fiiqayaan ee wadooyinkan xiran marka maanta tii maxaa u diiday inay soo nasiib darro maaha inay maanta to ay ku amaani waayaan dawladdan uu roob la ka yahay oo dhowr oo labada bilood jooga ama maartay bil iyo bar jooga waxa weeye inay ku amaanaan shaqada uu qabtay oo hadii la xisaabiyo runtii gaaraysa ilaayo konton iyo dhowr mashruuc xariga ka jiray iyo jidadkii Muqdisho u baneeyay.
marka waxaan rabaa inaan arintaas maaragtay aan umada Soomaaliyeed u iftiimiyo dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay aan rabo runtii inaan kula dardaarmo u sheego inay ka fejignaadaan yaani siyaasada ku saleysan jacaylka ku saleysan qabiilka ku jacaylaysan hayraac ma qofkii inuu hayraac noqdo dalkan wuxuu u baahan yahay badbaado 30 sano ayuu burbur iyo dhibaato ku soo jiray oo ma baahna in maanta ay shacabka Soomaaliyeed la tuso yaani wixii hore maartii inooga qaldamay ama umada Soomaalida kaga qaldamay inay dib ugu laabtaan waxaan rabaa inaan rabaa inaan kaliya aan rabaa inaan iftiimiyo Itoobiya burbur baa ka dhacay dawlad aan darisnahay bay ahayd inaga dagaal hore waa jireen laakiin mar walba dadku inay maartay dagaal uu isaga diyaarsan yahay lama rabe waa inay nabadana maartay waxyaala hor markii lagu gaaro waxa kamida waa nabada laakiin hadii burbur wadanka ka dhacay oo dagaal sokay ka jiraan maxaa maartay inooga iimaan kara horta koow waxaan leeyahay umada Soomaaliyeed maadaaba caqabad weyn ay ku haysay dawladda Itoobiya xilligi ilaa xilligi malas uu fadhiyay ilaa xilligi amxaarada ee xilligi malas wixii ka horreeyay dawlad qaran bay umada qaran Soomaaliyeed awood la jiray ayagaaba anagaaba la ka biqi jiray umada Soomaaliyeed ayagaaba la qadarin jiray laakiin intii ka sokaysay waxa ay ahayd dawlad lagu xukumo magaalada Addis Ababa haday xil dhamaan noqoto iyo haday dawlad goboleed noqoto iyo haday dawlad iyo madaxdeeda sare noqotaba waxa laga xukumay meesha la yiraahdo Addis Ababa ayadana laga amar qaadan jiray waxa laga ilaalin jiray umada Soomaaliyeed marnaba inay israacdo si kastoo ay u yiraahdaan ma taqaan u garab taagan yihiin oo maamul goboleedkaas u sheegana ma aysan siin jirin awood ay wax ku tari karaan ama cid isaga celin karaan Afrika maalin laakiin waxay inta badan ku taakuleen jireen waxyaalaha alaarmiga yar yar oo iyagoo isku laayaan oo runtii aan maanta barina aan noqon doonin raasamaal laakiin hadday yihiin dad maaragtay dawladda Soomaaliya inay hii qaarto ama umada Soomaaliya inay awood yeeshaan ama dawladdu inay awood yeelato waxay siin lahaayeen dawladda hubka noocaysa kala duwan oo casriga ay siin lahaayeen si ay maaragtay wadankooda nabad uga dhigaan iyaguna dawlad adigu noqdaan laakiin dawlad markaa darsitihiin inaad waxaad jeceshahay aad dawladdaas ka awood badan tahay sida dawladaha qaarkood ba isku hayaan hadirtaan waad ogtahay hadda Masar iyo Itoobiya wax ka socdo kale Suudaan iyo Itoobiya wax ka socdo kale dawlado badan ba qaabka noocaas oo kala jira marka si ay uga fajignaan karnaa marka umada Soomaaliyeed maadaaba ay dhaqankaas iyo horta dhaqan xumada ay siyaasiyiinteenu ay raalida ka ahaayeen waxa weeye inta aysan ay burburkaas dawladda Itoobiya waxay gaartay heer ay sameysto hubka noocaas kala duwan kaarayaasha waxay hubka noocaas kala duwan sida kaarayaasha libka diyaaradaha iyo hub kasto ayu nooc oo lagu dagaalamo noocyada ugu casrisan iyaga sameysan jireen marka maanta ito inta Abiy Ahmed fadhiyo baynu taanis haysanaa ma leeyahay haddii uu ku soo noqdo nin tikree ama qof tarkii ah oo wadanka la wareego Soomaaliya waxa weey meesheedii bay ku noqonaysaa dawlad goboleedyaduna taasi maanta raali ka yihiin inay gumaysigaas iyo daciifnimada ay ku noolaadaan bay qaarkood qaar ka mid ah ay diyaar u yihiin oo ay ka jecel yihiin in laga xukumo magaalada Muqdisho ee caasimadda ee wadankooda Soomaaliya qabqabliyaal badan oo ka mid ah oo lagu tilmaamay inta badan inay yihiin agoontii gabre ayaguna waxa weeye waxay la ildiran yihiin inay mar walba maaragtay ay u duceeyaan in gabre soo noqdo laakiin markii loo sheegay gabre waa dhintay marka qaarkood loo sheego waxay way maleysan waayaan waxaan leeyahay marka intaysan marka Abiy Ahmed meesha uu ku fadhiyo waxaad samaysaan aan samayno inaanu gacmaha isqabsano umada Soomaaliyeed gacmaha isqabsato dawladooda ay garab istaagaan farmaajo haduu farmaajo ma tago midkii kale yimaada halala shaqeeyo ma aha ila leeyahay ilaa haduu farmaajo tago haddana fowda hatimaado ee muhiimadu waxa weeye in dawladnimada la ilaaliyo systemka dawladnimo in la ilaaliyo muhiima systemka dawladnimo dadkii wadankan keenay Cabdullaahi Yuusuf Allaahu naxariistay ragga la socday wax kamid ah Cali Maxamed Geedi buu ahaa ninkii ra'iisul wasaaraha ka ahaa oo sabab u ahaa in magaalada Muqdisho ay dawladdu timaado dadka qaar kamida oo inta badan uga dhiga ilaa qof kasta oo siyaasi ah waxa loo raadsaa istaanba loo raadiyaa timbara loo raadsaa timbarahaas uu ku dhaco samcada looga dilaa waxa inta badan lama fiirsho wanaagii iyo dawladdii uu keenay oo beelihii warka degana ay diideen in dawladnimo meeshii ay ka curato ninkii dawladda keenay magaalada Muqdisho oo magaalada madaxda dhex fariisiyay qabiilkii ama jifadii haysatay fila Soomaaliyana kaga saaray si kastaba ha noqotee ama wadxaajood ha noqoto ama si kastaba ha noqotee kaga saaray ama dhaqaalaha la siiyay ku geeyay magaalada maanta waxay umada Soomaaliyeed inay abaal u hayso hadda wuxuu taagan yahay markasta oo aad dhageystay siyaasadiisa markasta oo baraha bulshada aan ka dhageysano ama media ka dhageysano wuxuu la taagan yahay
in uu ilaali yiraahdo systemkan dawladnimo baa ina wada anfacaya anigu maadaaba aan siyaasi ahay danta waxaan ka leeyahay waa siyaasadan ummada Soomaaliyeed laakiin jifada aan ka soo jeeday ee mudulood aniga waxba ima tari karto ee qabiilka waan ka dhashay oo waan ka soo jeedaa inaan kursigan aan raadinayaa iyaga baan ku raadinayaa laakiin cida aan ka rabo aan u hoos fadhiyo waxa weey shacabka Soomaaliyeed cida aan dawladda aan rabo inaan qabtana waa dawladda Soomaaliyeed hadii ay burburto iyadii ee waxaan iimaaneysa siyaasadeedina way burburaysaa adeer dalkiina waa burburayaa wixii dhibaatadii laga soo kabtay intaas oo sano maalinba meel la keenayay inna maartay fursadaasna waa dhumaysaa ee Cabdiqaasim Salaax Xasan isaguna ee wax badan yuusan qaban laakiin maadaaba uu kursiga ka degay waxa uu taagan yahay systemka dawladnimada hal la ilaaliyo dawlad kasto timaadana wuxuu yiraahdaa hal la garabsiyo horaha loo socdo siyaasiyiin badan oo ka mid yahay Cabdullaahi Sheekh Xasan isaguna waa xisbi buu haa siyaasadeed waxa uu yiraahdaa inta badan ka hadlaa waxaan ahay xisbi mucaarad ah laakiin mucaaradnimadu ma aha dalka inaan burburiyo dawladda mar walba inaan lagu haysto laakiin dawladdu waxay ku qaldatana waa u sheegaynaa waa iftiiminaynaa wixii ay ku saxantayna waa ku ammaanaynaa laba dawladood markay noqoto dawladdii dawlad kale markay sahayaana mar walba waxaan garabkooda nahay waa dawladda iyo qaranimada ee ummada Soomaaliyeed ayadana garabkeeda nahay waxa leeyahay qof kasta oo siyaasi ah waxa laga rabaa ama madaxweyne wadanka ka soo noqdo kii madaxweyne wadanka ka soo noqday horta wuxuu soo arkay Soomaali waa dad iska dhib badan wuxuu soo arkay in lugaha lagu soo dhigay in dhib badan la soo gaarsiiyay in uu kala kulmay yacni in maaragtay caqabado badan kala kulmay kuwa qabyaalad iyo kuwa urur diimeed ah intuba maaragtay inay maaragtay iyo kuwii beesha caalamka isku jeegi jiray iyo dawlado kale oo dana khaas leh inay isku gaashaan buursanayaan sida ahaanba inaysan dawladdu aysan socon markii raggii wadanka madaxda ka soo noqday waxa la rabaa ee hore iyaga lugaha loo soo qabtay inay dawladdii ku garab istaagaan inay dawladdii socoto si ay hore ugu soo socoto jaaniskooda way soo qaateen dawladdina ku garab istaagaan dawladdaasu inay ay sii socoto kuna dhiirigeliyaan shacabka Soomaaliyeed waxa socda inay yihiin wixii iyaga lagu soo fashiliyay dawladdana ay ku mar walba maaratay ay ku garab istaagaan sababtoo waxay soo arkeen wixii iyaga lagu sameeyay Cabdiqaasim inta badan waa uu sheegaa waa uu cadeeyay cidda lagu ku dhigtay waa cidii dad u xigtay ma aha cid kale laakiin beesha caalamka iyo dawladaha maaratay arrimaha Soomaaliya ee daneeya oo hadda waxaan dhageysanayay runtii aad ogaan xabaraha bulshada ama dhalinyaro Soomaaliyeed maalin walba ay soo gelinayaan Fahad Yasiin bay aad ugu soo celceliyaan Mareykan baa wuxuu yiri Fahad Yasiin wuxuu xiriir la leeyahay argixiso Mareykan baa dalka iska leh yacni waxa la rabaa qofku markuu wax qorayo inuu fiiriyo Mareykan dalka iskama leh dalkan Soomaali baa iska leh Soomaaliyana Soomaali baa iska leh waa in la garto qof kasta oo Soomaali inuu ogaado annaga unbaa inuu qaldan yahay ogaan karna shacabka Soomaaliyeed iyaga ogaan kara inuu saxsan yahay iyaga ogaan kara aniga marka waxaan ka marqaati kacayaa deed qof walba caqligiisa ku hadlaa inuu loo quuri la'yahay siyaasadiisa degan iyo deganaantiisa iyo shaqada uu wado ee habiga uu wado iyo miidiyaha uusan mar walbaba taagneyn uu yahay nin CIDC-deed oo kale u shaqeynaya nabad sugid-deed oo kale u shaqeynaya wixii ummadan qalad ku aan ka qabanaya wixii ummadan dan u ahna garab siinaya waxaa laga hayaa ilaa maartay sawirro kooban ama fiidiyowyo kooban baa umaynaya wax xilligii wariyaha ahaa inta uu ku soo biiray yacni golaha nagabsiida uu ku soo biiray ninka lagama hayo sababtoo waxay tusinaysaa sida sharcigu yahay weeye qoladan marka mucaaradka ah iyo sababtoo anigu hadda mucaarad markii la yiraahdo madaxdii hore iyo kuwii maartay kale oo iyaguna maartay wadanka soo maray iyo kuwa dowlad goboleedyada oo iyagu mar walba u taageen caqabada ummada Soomaaliyeed intuba waa israacsiin laakiin dowlad goboleedyada kuma ay jiraan kuwa dowladnimada jecel qaranimada jecel isku duubnida jecel sabatin bixinta ummada tan jecel inay ummadan meesha ay joogto hore uga socoto jecel aan ka fakarayn tooda keliya siyaasigu waxa weeye markuu hadduu u naxayo yacni qofka siyaasiga waxa la rabaa siyaasadda uu ka yeelan karaa markuu dan ka yeesho waa inuu ummadana u naxaa isaguna tiisa ka dhex raadsada oo uu qofkan inuu sababtoo inta badan waa aragteen xildhibaanku wuxuu ku dhaaranayaa markuu ugu horeysa wuxuu ku dhaaranayaa inuu dalka diinta iyo dadkaba uusan khayaanayn si sinaanana maaragtay ku maamuli doono laakiin inta badan been bay noqotaa waxaa la arkaa isagoo mataqaanaa dowladdiisii dhibaataynaya laakiin isla markiiba waxaa la arkaa qofkii isagoo bahdilan sababtoo kitaab been ayuu maray ilaahay buu maaragtay kitaabkiisii buu maaragtay wuxuu ugu dhaartay been marka qofkaasu isaga laftigiisa hadhow wuxuu noqdaa qof aan wixii uu helayna aan maaragtay ku xamdiin
aan istaagin xataa waa arkaysan madaxda qaar kood markuu wada qofku wada madax ka soo noqdo waxa la maleynayaa qofkaasu haduu magac noqon karto inuu magac sameeyay haday dhaqaale noqoto dhaqaale inuu sameeyay laakiin xogagii uu markaas ka qabsaday wuxuu kaga baaba'a hadana inuu ma taqaana urur ama xisbiyad ama wuxuu kaga baaba'a inuu maartay dawladdi ku dhibaateeyo ama wuxuu ku baabay inuu laaluush ku bixiyo ama wuxuu ka dhibaato badan buu kala kulmaa hadhowna isaga iyo dhibaateysan baad arkaysaa mararka qaar kood oo leh kursigaana runtii aad moodi in isagu dhaxal looga tagay marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ama siyaasiyiinta kala jaanisiya dadka wareerka ka daaya siyaasi soo fashilmay sidad ahaanbaba qofku waxaa la rabaa wixii uu ummadda u qabtay ba ummadda ku jeclaanaysaa ummadda tan haddii aad wanaag u qabatid haddii aad siyaasad firfiran la timaadid ummadda Soomaaliyeed isku wadid aadan khayaano qaran la imaan mid diineed iyo mid dal iyo mid dadba haddii aadan gelin ummadda Soomaaliyeed way ku soo celinaysaa wayna ku taageeraysaa iskana ilaalisid waxaan u mahadcelinayaa dhammaan shaqaalaha TV-ga Kalsan TV oo runtii ugu martigeliyay inaan maantayto ay wareysiga qaadan xafiiskooda waxaan kale oo si qaas ugu martigelinayaa ugu mahadcelinayaa kamriyaqaanka oo ah gas runtii aad baan u salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan salaam alaykum wa rahmatullaahi ta'aala wa barakaatuh.